asalaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal habeen wanaagsan idal ahaantiin meel kasta oad kala socotaan t v-ga caalamiga ee jabuuti waxaad kusoo dhowaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay warkana daawade waxaan ku bilaabaynaa qodobada ugu doorkaron madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa gaadhay magaalada konagri halkaas ogu baxay moqosho sideedfartan saaca daxweynaha jamhuuriyadda ayaa gudoomiyey munaasabadda maalinta caalamiga ee gooniga wararka dibaddana daawade waxay dirhaynaa ismarwaaga ka dhexeeya midooga yurub iyo sidoo kale dowlada ingiriiska ee qorashaha brexista loo yaqaan hwade kuwaas waxay yihiin qodobada ugu doorka roon ee warka tibinta tooska t v-ga caalamiga ee jabuuti iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaasan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa maanta gali dambe gaadhay magaalada conakri ee xarunta dalka guine booqashadan ayaa waxa ay tahay mid ka dhalatay iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya jabuuti iyo dalkaasi guine conagri waana booqasho howleed iyo martiqaad madaxweyne geelle oo ka helay madaxweyne alpha kondega dalkaasi guine maxamed cabdiraxmaan oo kusugan magaaladaasi konacri ee dalka guine ayaa warbixintan noosoo diray ayaa si weyn maanta u soo dhoweysay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele oo booqasho ideediafartan saacadood kusoo gaadhay giinee iyado oo lagu soo dhaweeyey rooga cas war markii kooaad oo madaxweyne jabuuti ka socdo uu booqasho kusoo gaao wadnk iigi uusoo gaaaargconagr waxa madaxa jamhuuria si diiran oo kal iyo laab lo soo dhaweyey dhgiisa madaxwenaha jamhuuriyada guinea alfacondi madaxjamhuria aa waxabooqasha kuli wefdi balaaran oo kamid yahay wasiirka arimahadibada iyo iskaashiga caalamiga ahna aayen xukuumada mudan maxamuud caliysufaiyadkasoodhawe maajan xukuumada guinee xubnaha baarlamaanka saraakiisha milatari iyo wakiilada diblomaasiyadeed soo dhaweyntaas sida heerka sare loo soo agaasiimayayaa waxaa qayb ka ahayd muusiga astaanta calanka labada dal oo halkaasi ay ka tumeen kooxaha fonfaarta maxmed abdiraxmaan aadauu maadsan yahay sidoo kale farsama yaqaan sanatar oo uheliya sida dulida inteeda kale jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ee dhooniga munaasabadan maalinta caalamiga ee dhooniga ee heer qaran ee jabuuti ayaa waxaa guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele inta uu ka ambabixin dalka uuna gaadhin dalkaasi gine waxaana ay kusoo beegmatay xilli xukuumadda jabuuti ay qaaday tallaabo ballaarhan oo lagu xoojinayo daryeelka deegaanka iyo horumarinta dhierta waxaa si rasmiya goobta munaasabadaasi ka dhaceysa oo deegaanka lugacda a si wanaagsan ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oouga horeeyo ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale brifiga gobolka carta mudane maxamed sheekho iyo gudoomiyaha degmada demirjoog cabdishahiid nuur iyo sidoo kale xildhibaaegnxildhibaanka deegaanka demirjoog oo jibriil cabdilaahi miigana

dhulka geliyay geedka u horeeya ee mashruucaasi boqol kun oo geed oo dalka oo dhan la gaadhsiinayo taasoo ka dhalatay siyaasada madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan xagga daryeelka deegaanka waxna madaxweynaha jamhuuriyadda intaasi kadib uu si rasmi u gudagalay munaasabadaasidoo sidoo kale marwada kubada dalka ahna guddoomiyaha ururka qaranayo haweenka jabuuti marwo khatar maxamuud xaid ay geedkaasi timirta iyaduna ay ka qayb gashay barnaamijkaasi ballaarhan ee boqol kun oo geed oo dalka oo dhan la gaarsiinayo taas oo ka turjumaysa rabitaanka dowladda ee ku aadan horowmarinta daryeelka deegaanka n daryeelka deegaanku geeduhu kaali weyn ay ka qaadanayaan munaasabadan ballaadhan ee loogu aastaeyay maalinta caalamiga ee dhowniga ee jamhuuriyada jabuuti o sidoo kale mushruuca ballaarhan ee geedbeeraysta boqol kun oo geed ayaa waxaa soo hagaasimay wasaarada beeraha biyaha iyo taranka xoolaha waxaana xaflada ballaarhneed ka qayb qaatay qaar ka mida xubnaha xukuumadda oo ugu horeeyay ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda madane cabdulqaadir kamil moxamed ee wakiilla ka socday xildhibaanada golaha baarlamaanka jabuuti mas-uuliyiin sare oo iskugu jiray rayid iyo milatari waxaana halkaasi heeso wanaagsan oo dhaxalgala ka soo jeediyey fanaanka caalanka ah ee reer jabuuti cawaalo aadan cawaala casri hanku ah ka dhao sido kale iyaduo ay la xidhidho xuska baalaynta caalamiga ee dhooniga madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele waxa uu maanta si rasmiga qodobka ka jaray xarunta soo saarka iyo warshadeynta ee deegaankaasi lowyacde ee lagu magacaabo jibaax xaruntan ayaa waxaa gacanta ku haysa maareynteeda shirkadaasi jibaax food prossing company waxaana ay tahay mid ou xil saaran soo saarka iyo warshadeynta kalluunka iyo kheyraadka faraha badan ee ku jira badda dalkeena sidii loogu iibgeyn lahaa suuqyada dalka iyo sidoo kale suuqyada caalamka taas oo kanu qaadaysa wax soo saarka jamhuuriyada jabuuti haddaba shirkadan hirgelinteeda ayaa sidoo kale waxaa gacan ka geystay maalqabeeno iyo sidoo kale maalgashii dalka maraykanka ah taasoo u suuro gelisay shirkadaasi jibaax inay qaado tallaabo horleh oo ku aadan xagga wax-soo saarka dalka dardargelinteeda amba doorka ay ku leedahay inay ka qayb gasho madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geeli iy sidoo kale marooda koowaad ee dalka ayaa waxaay booqdeen shirkadaasi qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunteedu waxaana halkaasi loogu soo bandhigay kheyraadka badda ee jamhuuriyadda jabuuti iyo kalluumada kala duwan ee ku jira badda dalkeena madaxweynaha jamhuuriyada iyo sidoo kale murada kubade dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka jabuuti marwakhadr maxamuud xayd ayaa waxa ay tilmaameen in xaruntan shirkada jibaax ay qeyb weyn ka qaadan waxsoo saarka dalka waxaana ay ka dhalatay siyaasada madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan xoojinta waxsoo saarka dalka iyosidoo kale warshadaynta shirkada jibaax ayaa waxa ay noqon doontaa mida dunida oo dhan gaadha waxsoosaarkayga xagga badda iyo kaluunka kheyraadka farabadan ee ku jira badda hoosteeda ee jamhuuriyadda jabuuti taas oo ay la jaan qaada dunida inteeda kale <laughs>

qodobka looga jaray warshadaasi shirkada jibaax ay uga qeyb qaateen oo kusoo beegmata xusga maalinta caalamiga ee doniga iyo mashruuca balaaran ee geedbeelista bqolka kun ee geed waxaa inaga go-aan buuri hadii aan nahay shirkada jibaax in waxsoosaarka kheyraadka badda ee jabuuti aan u qaadno suuqyada dalka sidoo kale dunida inteeda kale taas oo koruqaadisa subcada jamhuuriyada jabuuti waana mid ka go-aan buidi shirkada jibaax ee wakiilka aan u ahay wakiilka hay-ada fao ee qodaalka dunida ee dcr bising dade manao oo kulankaasi isaguna khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ka waramay dadaalka hay-ada fa o ee ku aadan joogteynta helada dhooniga dunida waxaana uu tilmaamay in jamhuuriyadda jabuuti ay kamid tahay dalalka qaarada afrika ee ka mira dheliyey yoolka qaramada midoobay ee ku aadan xagga cunada makacabdi waxa ay soo turjuntay hadalkii uu jeediyey wakiilka fa o ee la socod wanaagsan

وراء سيبضح بنان ايولا وزارد وزارة بيرهو هولها سي هيدا فأو لما هكا هول قلدين عيادة سي هيا وحاكمي دا هيدا بام انسيف في دا وحانك هاي حس كمالين تاني وكلقب قادر انو حكومة دا جبوتي وهرمود كي هاي بني مدحوينها جمهورية دا مدن اسماعيل مرقلي مدن رئيس الوزراء وحد إيجار سيسا مدحوينها جمهورية دا

horumar ayaa labilaabay laga bilaabanadhinacyada saameynta wanaagsan ee ku yeeshay barnaamijyada beeraha oo aan ku dhiirigeliney masumiinta jabuuti in dadaalkaasi ay halkaasi kasii wadaan وزيرك بارها بيها يترن حولها مدير محمد أحمد عوالي ومناسبة داسي إساقنا <applause> قد بدك يا وحوت إن وزارة دوائي قادي تلابو اللي <applause> مشروع عبالاران إيه دريال كديغان كي يحوجين تهدير <applause> بقول كون او أي عدالك لقارسين مشروع هرمود كأهبولي مدحوينها جمهورية عبدي أي جنتي هذا الكي وزيرك بيرها بيها يترن كحولها

laynooga baahan yahan xoojinta baarista xaga geedaha waayo geedaha waxaanu kahela oxijen wanaagsan isago okahor degaa halis kaa o xaga ashanawta gooynta dhirta dunidu waaaytay halis ameynkara dunida o han dlo baahanaa inaanu kashaqeno geed beerista oo muhiim u anolosha aadamaha halkani aan joogno waxaanu si wanaagsan uga baxa gedgarawaaga iyo sido kale xudunka deegaano ka mid ah dalkeenna ayaa waxaa la gooya geedka garanwaaga iyago oo ka dhalinaya dhuxul ay suuqa u ibgeeyaan waxa aan deegaanadaasi oo dhan gaadhsiinaya maashino kala duwan dhinac kale xeebaha dalkeenna waxaa ku dhex jira hanti ballaadhan taasi oo loo baahan yahay dhammaan dadweynaha reer jabuuti in ay, ay ka faa'idaystaan لدى دول وزارة الجمهورية دا أهنا كسامها قدوميها قلا حكومة دا أو مناسبة دا سيك قد بدا مدحوينها الجمهورية دا مدار إسماعيل المرجلي أي واحد حكومة دا جبوت هيك جو أنت هاي كاميرا دلنتا يال كقرمة دا مدوبي إيه هل دا عنو إيه دوندا قدر عبد الله أي سو ترجمة قريب تهارة قد بدا مدحوينها الجمهورية دا أو مناسبة دا سي وآخري في دول وزارة الجمهورية عبد القادر كامل محمد واتن قريب تهارة لسعود من أكسن mdammes e mesieu ad dmarweyn iyo mudanayaal xuska maalinta adduunka ee dhuuniga awgeed ilaahay mahadi ha ka gaadho nabadgelyo iyo naxariis nebigeenni suuben ehelkiisii iyo asxaabtiiba ha uu haad marweyn iyo mudanayaal buu yidhi farxad weyn ayay maanta tahay in aan idinkala qayb qaato maalintani caalamiga ee loo asteeyey cunnada maalintani iyada ah buu yidhi oo sidoo kale ah xuska aas-aaska hay-adda adduunka ee dhuuniga ee fao waxa ay ku baraarujinaysaa beesha caalamka xaalada dhun ee dunidu xilligan ay marayso waxaan ugu horrayn jeclahay buu yidhi inaan boogaadiyo dadaalka hay-adda fao guud ahaan dunida gaar ahaana jamhuuriyadda jabuuti si loo gaadro buu yidhi ujeeddooyinka horumar ee qaramada midoobey gaar ahaan in laga midho dhaliyo buu yidhi yoolka sugidda helidda cunnada adduunka maalintan iyada ah waxay sidoo kale tahay maalin wacyigelin iyo waxqabad ah oo lagaga fikirayo buuyidhi ugu horeyn beesha caalamka iyo dhammaan howlwadeennada sida tooska iyo sida dadbambu ugu jira hawshani si loo gaadro buuyidhi ujeedooyinka waara ee sugidda duuniga sida lawada ogsoon yahay adduunka qayb ka mida waxaa ka jira buu yidhi cuno yaraan halka qaar kalena ka jirto israaf iyo cunno xaddaafa beesha caalamka waxaa looga baahan yahay in ay arintaasi ay wax ka qabato xaaladaasi jirtay ee isku dheelitirnaan la-aanta dhuuniga dunida farqiga baaxadda leh ee dhuuniga dunida waa in wax lagaga qabtaa iyada oo taas loo cuskanayo buyii dhiirigelinta istaageersiga iyo wadaagga walaaltinimo ee bulshooyinka dunida iyo sidoo kale meel marinta tallaabooyin ganacsi oo oo dhuuniga loogu dhoofinaya dunida oo dhan uo sahlaya koruqaadidda dhuuniga waxaa sidoo kale haboon in arintan wax lagaga qabta wuydhi cunno yaraanta ah in la kobciyo in la dhib yareeyo helidda farsamooyin iyo qalabka ka qayb qaadanaya koruqaadidda dhuuniga ama cunnada xili dadaalka dunidu ee sugidda dhuunigau wajahayo culayska ka dhashay isbeddelka cimilada waxaa toosan buu yidhi oo sida dhaksiyaha bon ha e u habboon buuyidhi in la hubiyo aayaha dambe ee dunida iyo mustaqbalkaba iyo in laysla meel dhigo buu yidhi tallaabooyin sugan oo lagaga hortegi karo dhibaatadaasi kordhaysa iska daa in la gaadho himilada sugidda dhuuniga eese waxaa wajihi doontaa buu yidhi dunidu caqabado hor leh haddii si dhab ah loo qorshayn waxa dhici doona mustaqbalka waana sababta ka dambeysa in dalkeennu uu ka mid ahaa buu yidhi wadamada saxeexay heshiiska isbeddelka cimilada ee baris ee ka dhacay kal hore sidoo kale ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda ahna ku-simaha gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed oo sii wada khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxaa uu mahad celiyey dhammaan hay-adaha qaramada midoobay ee jamhuuriyadda jabuuti ka caawiya dadaalada kala duwan ee ku aada joogteynta helida cuno sidoo kale waxa uu ka hadlay mashruuca ballaaran ee boqol kun oo geed dalka oo dhan lagu gaarsiinayo hadar cabdilaahi

marwooyin iyo mudanayaal in dadweynuhu hela buu yidhi cunno fayow oo caafimaad qabta waa in loo garowsadaa inay tahay xuquuq asaasi a oo qofka bini aadmiga uu leeyahay dalkeenna dadaal weyn ayuu ka sameeyey amuurtaasi walow ay jiraan buu yidhi caqabado iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka dhashay iyo dhulbeeraed la'aanta dalkeenna ka jirta hase yeeshee waxaynu samaynay buu yidhi dadaal wadajir ah oo aynu ku xalinnay dhibaatooyinka qaarkood kuwaas oo ka gacan geystay buyidi sugida dhuniga dalkeenna waxa ay yihiin buydi tallaabooyin laga mahadiyey bulshadeena ku nool dhulka miigwaxaynu samaynay qorshayaal waxqabad oo waaweyn oo ku wajahan buuyii dhiirgelinta beeraleyda dalkeenna annagoo u samaynay biyo xidheenno waaweyn oo si wacan u qabtay biyaha roobka sida biyo xidheenka weyn ee ku suntan saaxiibtinimada jabuuti iyo turkigasioalewynu dhaqaajin ebarnaamijka biyaha dalkeennu uu kaga soo qaadanayo dalka etoobiya dhammaan tallaabooyinkaasi waxa ay horseedeen buu yidhi dhiirigelinta beeraleyda iyo soo saarka dalag ka qayb gala kobcinta dadaalka ku wajahan sugidda dhuuniga ee dalkeenna dadaalkaasi waa mid loo baahan yahay in loo wada dhannaado si aynu u gaanno buuyidhi ujeedooyinka horumar ee cunnada tallaabooyinkaasi waxaa weheliyo oo kale in xukumaddu ay dhaqaajisay xilligan geed beeris dhan boqol kun oo geed ololahani qaran waxaa loogu tala galay in dalka oo dhan laga beero boqol kun oo geed buyidhi xukumaddu waxay uga gol leedahay barnaamijkan in lagaga hortago dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo in sidoo kale la helo cagaar wax ka bedela muuqaal ahaan dhulkeenna saxraha iyo sidoo kale in aynu kaga qayb galno ololahani ololaha adduunka ee dhirbeerista ee kahortega isbeddelka cimilada waxaa sidoo kale ololahan uu qeyb weyn ka yahay ujeedooyinka horumarka waara iyo ilaalinta dhuuniga ee adduunka haddaba munaasabaddaasi jibriil cabdilaahi migane oo ah xildhibaanka degmada dameerjoog oo waraysi siiyey r t d ayaa waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahad celiyey sida wanaagsan ee deegaankaasi u doorbiday inuu noqdo deegaanka warshadaynta dalka kaali weyn kaga jiran waa kan xildhibaan jibriil ee la sood wanaagsanwa maalintii dhirta la beerayey waxaan hiddo u yeelang hadaan nahay degmadan dajgahabahabdarjogadaannahay waaa hidd u lennahay sida geedaha loo beero madaxweynuu waa markii labaad ku qabto

ugu horeeyey jabouti laga horgeliyo kiid ugu horeeye wegi si fiicanna uu ugu hirgalay waa shaqo abuur dadka reer jabouti ay ka helayaan shoomeernimadu ay yaraanayso dadaalka saboolnimada alagala dadaalayo iyo dadkeenii in la tuso

خديجة إبراهيم أي أهاد قدومي كحجان كشركة هذه سيجبا حسنوك له لدى وزارة الجمهورية رمضان عبد القادر كامل محمد أهنا كشمه قدوميها قلها حكومات أي واحد أو جاري حرونتها مدى إلى الله حيا بها الجمهورية جبوتة waxaana halkaasi rasmiya looga dhaqaajiyey barnaamijka ballaarhan ee geedbeerista boqol kun oo geed oo laga hirgelinayo jamhuuriyada jabuuti caasimadunabelow ay ka tahay sidoo kale ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed waxauu gaaray dugsiga sare ee farsamada gacanta liiga halkaasoo wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfaduhu ay ka dhaqaajisay barnaamijkaasi ballaaran ee geedbeerista dalka gaar ahaan xagga dugsiyada waxbarasho waxaana kulankaasi u joogay wasiirka waxbarashada qaranka tobabarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud iy sidoo kale wasiirka beeraha biyaha iyo tranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale mas-uuliyiinta waxbarasho iyo sidoo kale ardayda ayaa si wanaagsan dugsigaasi liiga uga qeyb qaatay barnaamijkaasi geedbeerista dalka oo dhan laga dhaqaajiyey kaasoo hormoodu ka yahay madaxweynaha jamhuuriyada mudane ismaaiil margele hadaba ardayda dugsiyada ku jirta ayaa waxay tilmaameen in doorkooga si wanaagsan barnaamijkaasi ay uga qeybqaadanayaan dusyada waxbarasho ee dalka oo dhan laga hirgelin doono barnaamijkaasi geed beerka dugsiyadana la gaasiindoonwasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale oo r t d waraysi siiyey ayaa waxa uu si kooban uga hadlay barnaamijka boqol kun oo geed oo dalka oo dhan la gaarhsiinayo waa kan wasiirkueednuaay kujoganmys bilaha soo socdana waa la wadaya ila maa malyuungeed la gaadho waa shaqo weyn oo dheer oo oayaa waxaan bartamaha gu jirnaa war wixie dalka iyo dibadda laga soo gaaray wararka xagga dambe idinku hayno ee dunida waxaa ka mid ah ismariwaaga kala dheer ee ka dhexeeya midooga yurob iyo dowladda ingiriiska goboca dhaqaalaha adduunkuna hoos u dhacweyn ayaa ku yimid bangiga adduunka

qaada tallaabooyin suuban oo ku aadan daryeelka xaquuqal insaanka iyo horudhigga dimoqraasiyadda wasiirka arrimaha gudaha mudane moomin axmed sheekhna waxa uu shalay booqday xarunta cusub ee lagu talagalay in laga dhiso hay-adda on rs ee deegaanka b k saddex iyo toban booqashadaasi <muchasí> ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha ku weheliyey wakiilka hay-ada o i m ee socdaalka aduunka ee jabuuti waxaana sidoo kale halkaasi kusoo dhaweeyay ugu horreynba xoogayaha fulinta ee hay-adda onars mudane xuseen xasan dharaar xaruntani cusub ee hay-ada onars ee laga dhisaya deegaankaasi bika saddex iyo toban ayaa waxaa maalgeliyey midooda yurub waxaana kaalin weyn ka geysanaya hay-ada o i m kakulankaas waxaa ka hadlay xogeeyaha fulinta iyo hay-adda onars oo uga mahad celiyey hay-adahaasi sida wanaagsan ee taageerada ay ula garab joogaan hay-ada onars oo ku howlan garabgalka qaxoutida kusugan jamhuuriyada jabuuti xog hay-aduulaedka dhalintaiyo ciyaaraha ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay isagu mas-uuliyiinta xiriirka jabuuti ee ciyaarta loo yaqaano kanawe kayak xog hayadowladeedka ciyaaraha ayaa waxaa uu soo dhawey wanaagsan u rajeeyey xubnaha ka socday xiriirkaasi waxaana kulankaasi hambalyo usoo jeediyey gudoomiyaha xiriirkaasi canoy kayag mudane axmed mahad oo loo doortay xogeeyaha guud ee xiriirka afrika ee ciyaartaasi loo yaqaano canoe kayak xoghay-adowladeedk ayaa kulankaasi waa tilmaamay in loo baahan yahay in xubin laga noqdo hay-adaha isboortiga ee qaarada aria qyia abshrcaliyo kaalkaalyayaaha xooghdowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha xulka qaran ee kubada cagta ee jamhuuriyada jabuuti ayaa kusoo laamay dalka kadib markii ay ka qeyb qaateen ciyaarta lugta labaad ee koobka isrrabka qaarada afrika ee ka dhacday magaalada banjuul ee xarunta dalkaasi gambiya xulka qaran ee kubada cagta ee jabuuti ayaa kulankaasi waxaay baxeen barbardhac walow looga bediyey goolkuleeg amba balanti balantin balse xulka qaran ee kubadda cagta ee jabuuti ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar geesinimo leh taasoo tilmaamaysa horumarka xulka qaran ee kubadda cagta ee jabuuti uu sameeyey waxaana kaali weyn ka qaatay xiriirka jabuuti ee kubadda cagta oo madax ka yahay gudoomiyaha xiriirka jabuuti madane sulaymaan xasan waa beri haddaba xulka qaran ee kubada cagta ee jabuuti ayaa garoonka ee caalamiga ee diyuuradaha si wanaagsan waxaa ugu soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka gendarmariga qaran iyadoo ciidanka gendarmarigu la tilmaamay sida wanaagsan ee xulka qaran ee kubadda cagta jabuuti uu garabgalay xilliyadii uu ku jiray ciyaaraha isreereebka waxaana ciidanka gendarmariga qaran ay kusoo dhaweeyeen deegaankaasi loogu talagala tbabarka saraakiishaulka qaran ee kubadacagtajmhuuriyaa jabuutixrrjbti uacagtaayaa sidoo kale usoo dhaweyn wanaagsan oo kaliyo laaba udiyaariyey xulka qaran ee kubadacagta jmhuuriyada jabuutiiigaa xulka qaran ayaa waxaay hadaba utartami doonaan sanadka nagu soo adan isrereebka koobka aduunka ee kubada cagta xaga qaarada afrika kaas oo tigirkiisa ay heleen ciyaartii ay ka badiyeen xulka qaran ee dalka aysuateyni hadaba meel kasta oo reer jabuuti ay joogaan ayaa waxaay yihiin kuwo daba jooga ciyaartooyga xidigaha xulka qaran ee kubada cagta jabuuti wararka gobolada imika hadii anusoo leexandaawadayaal gobolka cali sabiix brfega gobolkaasi cusub wudane muuse aadan miigane ayaa waxa uu afari tobankii bishan uu booqday deegaanka dhacasbiyo ee ka tirsan gobolkaasi cali sabiix brifeyga cusub ee gobolka cali sabiix waxaa dhasbiyo si wanaagsan ugu soo dhaweeyey dhallinyarada waxgaradka cuqaasha haweenka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka waxaana intaasi kadib brefigu uu booqday xarunta horumarka bulsho ee sdis loo yaqaan ee deegaankaasi dhacsbiyo iyo sidoo kale dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaankaasi dhasbiyo sidoo kale refeg waxa uu booqday goobaha qadiimiga ee deegaankaasi dhacsbiyo ee dalxiisayaal farabadan ay gaadhaan waxaana intaasi kadib kulan uu la qaatay waxgaradka mas-uuliyiinta cuqaashay sidoo kale ururada bulshada raedka ee deegaanka asiidha casbiyo taas oo ay isku xog waydaarsadeen sidii loo dardargeli lahaa wada shaqeynta ka dhexaysa bulshada rayidka ee ku nool deegaankaasi dhacasbiyo o sidoo kale maamulka ee gobolkaasi calisabiix oo brefetirka iyo maamul goboleedku ay kamid yihiin waxaana kulankaasi brefeyga gobolkaasi cali sabiix uu tilmaamay in la qaayi doono tallaabo lagu xoojinayo wada shaqeynta ka dhexeysa laamaha dowlada ee gobolkaasi cali sabiix sidoo kale bulshada rayidka waxaana kulankaasi ka hadlay maxamed waaberi oo kamid a cuqaasha deegaanka dhacasbiyo

wodayaal qodobkaasi warka gobolka dhacsbiyo ayaa ugu dambeeyey wararka dalka iminka waxaan usoo leexanaynaa qodobada ugu doorka roon wararka dunida dalka ingiriiska iyo midooda reel yurub ayaa waxa si aada uga dhex taagan ismariwaaca kiran oo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa qorshaha loo yaqaan afka qalaad brexistiga ee loogu tala galay in lagu soo gabagabeeyo iskaashigii buuxay ay wadaagayeen dowladda ingiriiska iyo dalalka kale ee midooda yurub arintan ayaa waxa ay noqotay mid hadalhayn fara badan dhalisay xagga saxaafadaha midooda yurub iyo sidoo kale dalkaasi ingiriiska maxamed cabdi ayaa inoo soo egay wararkii ugu dambeeyeye ku saabsan qorshahaasi bregxitta loo yaqaan aaladii ugu dambeeyey ee dhex mara dalka ingiriiska iyo midowda yurub kaasoo ku saabsan yahay in heshiis la helo kabixitaanka brexit ayaa isagu sii socdaa ilaa iyo wakhtiyadan iyadoo wax arin ah aanan laga gaadhin wadahadaladaasi sida uu sheegayo michel barnier ayaa isagu ah madaxa sare ee wadahadalka ee midooga yurub taasoo hadda laga joogo wadahadallo ku aadan in heshiis lagu ansixiyo shirka brizil ee ay dhici doonaa maalinta khamiista ee bisha ay tahay koy soddonka oktobar ee nug soo aadan simon conveni ayaa isagu ah ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka irelond taasoo hogaamiyayaashu midooda yurub ay mar kale ay go-aansadaan waxyaalaha ku aadan jawaabka ah ay doonayaan in ay siiyaan michel barnier sidaasi ay gu muuqato ingiriiska waa in ay ka jawaabceliso go'aanada laga gaarayo sii loo sii wadi lahaa wadahadallada ku aadan ka bixitaanka barexit doodaha haddaa socda waxa diradda lagu saaray laba qodob oo la ysku khilaafsan yahay sida looga fogaado suclinka xadka u dhexeeya jamhuuriyadda airelon da iyo dalka ingiriiska wadahadaladaasi ayaa sii soconi doonaa kadib shirweynaha ay soo qabanqabinayso midooda yurub ee dhici doonaa bisha oكtobr ee nogu soo adan daawadayaal sidoo kale wararka dunida haddii aan kusii socono bangiga adduunka warbixin uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in koboca dhaqaale iyo ganacsi ee dunidu heerkii ugu huusayay uu marayo tobankii sana ee ugu dambeeyey waxaana la sheegayaa in ay ka dhalatay ismariwaaga iyo khilaafka ganacsi ee ka dhexeeya awoodaha adduunka ugu horeeya xagga ganacsiga waa shiinaha iyo sidoo kale mareykanke warbixintan mar kale waxaa soo jeediyey oo inoo soo diyaariyey maxamed cabdi ee la socod wanaagsan dhaqaalaha adduunka ayaa hoos u dhacay tan iyo wakhtiyadan dambe marka loo eego hay-adda efimi ayaa noqotay boqolkiiba saddex dhibic markii hore halka ka ahayd boqolkiiba saddex dhibic labo markii la sadaaliyey bishii jubiye ayaanu soo dhaafnay si kastaba ha noqotee waxay rajaynaysaa in dib loo ambaqaado suuqa dhaqaale ee adduunka sanadka soo socda ee laba kun labaatanka qiyaasahan ayaa la diyaarinayaa ka hor intaa aan jimcaha lagu dhawaaqin heshiiska mabda-a oe u dhexeeya labada dhaqaalaha ee ugu waaweyn ee adduunka sida laga soo xigtay hay-adda sanduuqa lacagta adduunka ee lagu magacaabo efmi dagaalka ganacsi ee u dhexeeya shiinaha iyo maraykanka wuxuu door muhiima ka ciyaarayaa hoosudhaca suuqa dhaqaale ee aduunka adkeynta xiisadahan ganacsiga iyo xiisadaha juqraafiga ayaa halis ugu weyn ay tahay ee laga qabo aragtideeda taasoo ay jiraan arqalado ku noqon kara soo kabsashada hore ee nugul ee aan qorsheynayno ayuu yidhi zhita kopina ee isagu ah madaxa dhaqaalaha ee hay-ada lacagta ee aduunkaaqoowaaaugu dabeeyywarwadalaiyodibada naga soo gaahaoodkala socotent v-ga caalamiga ee jabuuti warka tubinta tooska warkan war lamid a daawadee intaan iskugu yiman doono waxaan ku kala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyawalaalayaal